waxba isku fahmi weyn wa kala yaacna oo adin walba doog taagan tahay khaladku ugu weyn ee aad gashay khaladkaas waa yaani ha ku sii dhagan qof aad yaani uu ku dhaho qof iyo gooy amal ama daneeso oo adin aad walba isku sii dhajisid khaladku ugu weyn aad gashay isku dhajintaas waa yaa laga dhigin wax iska fudud oo easy yaa raadsanay in adiga hadda aad lugaha kula jirtid kuma geenay booskaaga بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دابا دابا تروس ربيتي بركه سوا دونك جوكتين فا عليكم السلام بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دابا دابا تروس ربيتي بركه سوا دونك جوكتين فا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دابا دابا تروس ربيتي بركه سوا دونك جوكتين فا kusoo muuqaal cusub masha Allah tabaraka Allah hadiyad channel ka ku xutaa fadlan subscribe saar waxa saarna wadada ku tagleen 700 ku subscribers aad iyo aad u mahadsantahay saaba korkar ka samanta wa hadii aan maqna idinka idinka maqna idinka hadan idin maqna si kasta oo mar mar waxaan ka shaqeynaa muuqaal film oo wow midka hor dhacay ciiso socod iyo gubiga yaabi waa si kasta oo maanta waxaan rabaa in aan idin la wadaago muuqaal laba jeer aan sameeyay hardcore oo aan ugu magac daray dib u fikir waxa jirto aan soo diyaariyay 10 sabiro oo ka tarjumaayo ama ka hadlaayo waxyaabo badan oo noloshaada laga yaabo inay wax badal ka bedeli karaan kuligiina ma aha dad qaar leh way badankooda sabirdaan qaarkiin ma fahmi kartin qaarkiin ma fahmi kartin inta fahmi karto way fahmi kartaa laakiin muqaalka waxaan ugu talagalay inta aan fahmi karin laakiin marka hada ay daawadaan kadib fahmi doonaan insha Allah are you ready for this kabah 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 okay sawirku waa raakan sawirkana u jeedid meeshaan yaani qoraal ku qoran kuney sawirka dadku wax fahmaya fahmi kar inta aan fahmin ana hada idin fahansiinaa insha Allah sawir iska yar oo muqaalkiisa aad arkaysid inuu iska simple yahay wax iska fudud ah laakiin ay koos duugan tahay xikmad weyn xikmadu waxay tahay marka khaladka ugu weyn ee naftaada aad ka galeysid waxay tahay marka aad ku dhigan tahay qofku ogolaaday inaad baxdid ya taa macnaheedu waxay ka macna tahay kusaal ahaan anigoo ku ogolaaday yacni inaad iga tagtid ama inaad iga danaysid wax baad iga baahatay ama waxba isku fahmi weyn waa kala yaacna oo adin walba doog taagan tahay khaladka ugu weyn ee aad gashay khaladkaas waa yacni ha ku sii dhagan qof aad yacni uu ku dhaho qof iyo gooy amal ama danayso oo adin aad walba isku sii dhajisid khaladka ugu weyn aad gashay isku dhajintaas waa sabarka xiga sabarka runti aad iyo aad oog helay waa sabar xikmadiisa xambaarsan oo waliba aad weyn yacni xikmad weyn wataa waxaad ku aragtaa sabarkan qof xarig badan ku xirxiriyana xarigyo badan ku xirxiriyana haddana gacanta kuma to maqas oo iska goynaya xarigyadaas laakiin qoraalka sawirka ku qornaa wuxuu tarjumaa ama uu ka hadlaa yacni xariga u jar wax walba dib ku dhigaya wax walba ku ogolaan karin inaad talaabo qaadid oo dib ku celinaa dhammaan xarig u jar camal saa ujeedid waxaa ku xardhan sawir ah sida inay dad qaarkiisa ku dhahaan loser aa tahay yacni waxba ma haysid talaabo ma qaadi kartid weligaaga inta la joogay sidaa la aanay noloshaada wax ma bedeli kartid yacni dadka hadalladaas kugu dhahaayo xariga u jar si aad u gaartid yacni guushaada ama horumarka aad rabtid sa u gaar darteed iska jar dadka dib ku dhigaya ku dhahaya niga waxa sortaada hebla waxa sameeyay aad wax kama keenaysid niga waa daalantaa waxaan isku nuujinaysa wax kama keenaysid dadka badanaa rabaan inay dib ku dhigaan xariga u jar si aad u gaartid guul waxa kale oo qorno meesha ku xusan yacni dad qaar ku dhahaya yacni wariyoon sariya ku jirta riyada iska ilo amal iyo heblu ana ka fiican ana ka yani ka diyaarsan ana wax walba kaaga saray ama ana wax walba kaaga horeeyay yani dadkaas dhan isku soo wada duub kuligood xarig u jar yaa raadsanay dad yani kugu dhiirgelin karo hadafka aad leedahay okay sawirka saddexaad ee xiga wuxuu ka sheekeynaa dad badan oo meel taagan elevator ama lift qof bas u yaqaano jaranjara taa jaranjara waxa raacuma la dhamaan liftiga isugu waa soo marka sawirkan wuxuu ka tarjumaa yani ha sugin dadkaas adiga sameeso wado iyaga ka duwan oo yani dadkaas ku baas kartid haddii iyaga liftiga ay sugayaan adiga isku day inaad jarjarta raacdid haddaaba awoodid taa micnaheedu waxay tahay waddo waxaad isticmaashay tooda ka duwan dhammaan haddii hal meel ay isugu wada maadaan adiga sameyso waddo aad naftaada aad kormarin kartid sawirkan kale wuxuu ka tarjumaa isagana yacni markaad rabtid inaad guul gaartid ama markaad rabtid inaad wax samaysid oo give up aad samaysid haddiiba ma aragtid give up aad samaynaysid waxaa meeshaas ku xusan maxaad u bilowday yacni waxbaad bilowday tusaale ahaan waxbaa ku haweynta waxbaa rabta inaad samaysid wixii waa bilowday waa ka quusad give up aad samaysay ama waa kanii jabta ama waa iska dhaaftay su'aal waxaa kugu soo noqonayso haddaaba kanii jabaysa ama waxaad aad dhaafaysid hore maxaad u bilowday taa micnaheedu waxay ka micna tahay dhammaystir ilaa aad ka gaaraysid hadafka ama danta aad ka leedahay sabarkan waa kale isagana sabarkan wax badan uu ka tarjumaa yacni sabarkan saa u jeedid tiin kan titina waxaan laakiin dad qaarkiis wax uga qanin mooga ama wax qodx leh qodxo mudac mudac ku durduraayo fursad aad dhex taala lagu wadaa meesha waxaa ku dhex beeran waa flower flowerkaas waxaa kasoo horeeya ama hareeriis dhan ku beeran wax qodxo ama ku duraayo ama mudac ama tiin waa adbasaa u taqaanid waxaa sawirkan uu ka tarjumaa fursadda barteeda adiga ugu tag fursaddaada yacni in adiga aad raadisid oo aad isdhihiin waxaan wa adag yihiin iyo waxaan saan waay lama samayn karo iyo intay ka dhacday iyo kanay ka dhacday dhan looma baahna adiga la imow isku day inaad talaab qaadi kartid ilaan fursadda waa ku soo raadinay soomaalidana waxay maamaha ka dhigteen
فرصد ان البركك وسو قرا على وحاس بوجو يعني لكن حيك بدان فرصد امرك سو مرتا عمل اوكي اديك سو مرت كفايده يس اديك سو مرويسن اديك رادي فرصد يدك مسو رادي نسوا انا راديسا ابوسك اوك تكتا يعني اسكو ديدا سا ماركتي اد اوغا مر دلين لهد عمل ادي اد اركتيد ان قدحاس اما وحيوان اسديسد او وحيلين ان دباتي كغارسين اد اسديسد ادغو كتحدرا او سي مسكح مسكح كصوده ماركتي يعني اغاري كرتا فرصدا سهل كرتا اوكي كصوب صبرك حقيقة واو صبرك أنا أقول جعلها توانك صبر ما تأصح وشيء وصبرك أنا صبرك أنا سأو جديد وحركتها نين أو معركتها أرمين عمله فلارس كجمايو يا والسق روح بدن برك لرب اللي بيخسنا يبلبا أنا كقرنت هاي قراءة قراءة وحكورة لب خوف أمشي يعني مريس أو تلاسة أم هيترة أو كمش قرصن خوف كاس وحصمينا يعني ولا فيري حان إيزي ويا عمل بس كفضل ده ويل كاس أشيش كسمينا يا أما فلارت جمايو أبو حي كنت نقول هو شيء سنة إنه تعب وح ملا يعني بس كفضل ده حان إيزي وخوف الباص ما يكر عمل إنه لكن ده كاس ما أركن وح كدم بيه جوشاس خوف كان إنه وح برت يضرب بيك صدق بيحي كدم بيه ما أركن وصوج جبي وصوج جبهدي توبر بدن وسوسمي صبرك لبعض الحكومة جناع وحياه بدن أو كسر قصارة سمر كاس يعني هل كان ده أركن ما لكن وح كدم بيه وحياه بدن وكسر قول درسته أنت وقول سنين كهر ilaan guul walba waxa ka horeeyso guul daro faa'iido walba waxa ka horeeyso qasaaro soo marka dadkan waxa arkeen guusha uu gaaray oo ay ka dhigan inay tahay waxan easy way dadkaas ama waxa ku fiican yihiin in la dhaho iyaga kale isku day ama sabay taa macnaheedu waxa tahay guul walba aad arkeesid waxa ka horeeyay dadaal badan isku day badan juhdi badan waqti badan oo lagu soo bixiyay aad ka horeeyse soo marka waqtiyadaas dadaalkaas iyo juhdigaas yaa laga dhigin wax iska fudud oo easy aday basaas oo fududahay qof walba aa wax walba waa fududii la dhaho sameyn lahaa waaw sawirkan xigo isaga aad iyo aad oo helay sawirkan yaa wuxuu ka tarjumaa naftada adiga xakamay ama adiga isqaad isxibaar saw jeedin waa liin orange oo fiiqan hadal aan fiiqneen yaani dhinac aanay ka fiiqan tahay xubka ama maqaarka aad wuxuu wadaa yaani dheefta taa macnaheedu waxa laga wadaa naftada adiga meel isgay hormar adiga sameey wax isku day talaab qaad yaani halka sugan in naftada uu qof uu ku xibaaro uu ku qaado oo meel uu ku geeyo hormarkaaga inuu qof ka shaqeeyo ama dadaalka ama wax aad higsanaysid inuu qof ku wado ku geeyo taas ha sugin adiga naftaada ka xey geey meesha ku haboon tahay ama hadaa rabtid inaad guul gaartid ama hadaa rabtid inaad wax ahaanaysid ama mustaqbal ama rajo xarabta ahaato wax walba maaragta aad higsanaysid haka sugin inuu qof ku geeyo laga yaab dad qaar inay kugu dhiirgeliyaan ama ay kugu taageeraan wadada loo mar lahaa ama inay talooyin ku siiyaan laakiin qofkaas intuu ku qaado dhabarkiisa ku saarto kuma geenay booskaaga waaw sabarkan waa sabar hadda taagan waqti xaadirkan yeah sabarka waa iska sabar normal ah internet iyo biyo la qoran wax kale kuma qorna dadka hadda sida ay yihiin wadadan waa internet wadadan waa biyo qof oo haraadsan ama ooman ah wuxuu arkay wado isqeybinaysa dhinacaan waa biyo dhinacaan waa internet hadda oomanta waliqana biyo adimo laakiin internet kale waa arinta hadda jirto dad badan waxa arkaysa yaacni waqtigooda ku baxaayo internetka oo ilaaba ay xaaladooda caafimaad ee cibaadadooda waxyaabo badan iyagoo gaajaysan laga yaa cuntada agtooda ay taalo ay ka mashquulaan internet dirtiisa oo kadib cuntadii ay halaado ama ay wasaqoodo yaani adoona waa uraa kibira ka batay waxaan iga bedelay waxaan uraa meesha waxa kaga soo baxay dadka hadda xilligan la jooga badankooda sidaas waa yaa ana hata barbar waa igu dhacdaa laakiin waxaan rajaynayaa inaan taa wax ka bedeli doono anoo cunta ay agtaala badnaa ka mashquulaa okay waaw sawirkan xikmadiisu wataa isagana sawirkan wuxuu ka tarjumaa dadka ku soo dhagaxyeenaya ama dhagax kugu soo tuuraya dhagax haddii kugu soo tuuraan adiga dhagax ku tuurin waxa dhagax ahaan ay kugu soo tuureen qabo difaac ka dhigo sabarka hadduu anama sabarka hadduu dhagaxaas ugu soo tuuray aa waxay ku tiri kartaa ina difaac ka dhisatid oo maaragtaad iyaga kaga sarreysid laakiin hadii dhagax ay kugu soo tuureen hadaa ku tuurtid jid aan ku jid oo gacmo daalaysa meesha ka soo baxas maatadan wiif sanaalus la dhaafa laakiin dhagaxaas ay kugu soo tuureen hadaa adiga aruursatid wax weyn baa ka dhigan kartaa hooyo ka dhisan kartaa dartid yaa taas saartid meel gabaalka samaysan kartaa aad waxyaabo badan ay ka samaysan kartaa taa macnaa dhagax marka lagu dhaahay laga mabado dhagax inuu qof kugu soo tuuray kaliya xitaa hadalka waa dhagax hadalada yaani dad qaar laga yaabo inay ku caayaan dad qaar inay ku nacbiyeen dad wax ku dhaan yaani haduu qof uu ku caayo ha caayin haduu qof uu ku maago ha maagin ka aamus wax isaga ka soo baxayo adiga dhabarka u dhigan bas sawirka ugu dambeeya sawir yaani iska normal waa xikmadiisa aad uma weyna laakiin still waa sawir xambaarsan macna weyn sawirkaas oo jidid waxa ku aragtaa waxyaabo badan oo social media qusay haddana waxa lagu soo qoray maalintii meeqo kaniini aa isticmaasha kaniiniyalka wax kale maahan banadol maaha action maaha mix grip maahan waa kaniiniyalkan anaga hadda isticmaalno instagram youtube tiktok snapchat yaani all social media kaniiniyal ahaan loo isticmaalo waxa lagu dhahay maalintii meeq kaniini isticmaasha marka dhanka hoos kuma tagi maayo maalintii adiga meeq kaniini isticmaasha kaniiniyalka oo caadiga oo daawada maaya kaniiniyalkan yaa meeq kaniini isticmaasha waa ogaa kaniiniyal badan isticmaashay laakiin kaniiniyalkan meeq isticmaasha haddii aad isticmaashid nahay loobin waxaa jirto kaniiniyal ka qiimo badan ka faa'iido badan ka waxtar badan yaa kaniiniyalkan iska isticmaal
كنين يال كاسر انكستو اي كنين اكو مثال كرين ما دام الصبر كله معركته ونها قايو واح كلام اها نمبر 1 هكو اهاتو حريرين تاع اصحاب تاع وناجين تاع دتك درسك اي كو سندو عبادات هذا وحيا باس نفتركوت هار نقضان السيد كوان ادمان مول بو استعماشد وكلا ايغنا واستعمال واو انت صاروا تلقى هذه ابو قاكر كل عجزتين كرار نقدر ديوك راح يستروك باتتين لان بغض اللعبه وقت هذاك اقبح انت المقاكه قبل قبل الحار ربع تو كان صبر اد سو بردغي متكي اد اسدي كرتا اد اد بو وحكاك بدل اب اد اد بط الله يشاء اباد الله دعدي هذه ابو قاكر كان شيء اد اد باتتين اد اد المقاكان يا اد اد المقاكان هذاك شيء لك هوس كومنت كا ابو حارك دونا دد بدن او صبر دان نلشود اي بح بدن كبدل دون كوس وعلى يا با دد قاري دان صبر وبح لكن قرالده ام ترجمانته ام وحيابها وكفسر اما وكهد لاي صبر كاس ابو حلق يا ابو حياب بدن انا اديق هدا ادوها كل ترتيب لكن ادوق بحسن كرتيب ترتيب ترتيب مقلقان مقلق ان شاء الله وقتي جاجا كفايه ديسو يا هيا رسلن هاسلين صبر لي باي وحبدن اي كان بدل كرتان